xuleedka magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiraan derbi ku yaalla oo suuqa xoolaha ayaa ku soo dumay boqolaal qof oo halkaasi xoolo ku gadanayay. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro saddex qofna way ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Baladweyne iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobol Kiiraan ayaa booqday islamarkaana soo indhindheeyay xaaladda derbigaasi iyo sidoo kale dadkii ku waxyeeloobay. Mid ka mid a goobjooga ku sugnaa goorta uu derbigu dumayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in indhihiisa uu saaray qof weyn islamarkaana uu ku geeriyooday derbigu ku soo dumay. Halkaas nimid laga soo saaray geeska, halkan xasoor weyn maxamuuday labadoo bartaan laga soo saaray, taaroo dhaawac oo luka jaban intaa laga soo saaray, inta koon jooge intaasaanay. Laakiin waxaan qabaa nimankan jabuutiga bartaan magaalada afkeeda degan, muslim maaha, sheebel ay haystaan, cagaf ay haystaan, waxba ay haystaan, waxayna soo saacdeen male magaaladana amnigan sugeynaa oo magaalada badbaadada ahaynayde. Nimankaas horta dib aan qubna, tirada dad ku dhaawacantay adiga saddex ruux ninna wuu ku dhintay. Guddoomiyaha degmada Baladweyne maxamed cabdi khalaaf uu sidoo kale guddoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobol Kiiraan sheekh xuseen ismaan cali ayaa ka hadlay xaaladda derbigan islamarkaana ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday. Waxaan joognaa derbiga weyn suuqa xoolaha dhinaca xaafadda howlwadaag. Waxaa ka dhacday maanta in ay derbiga soo dumay. Derbigaas waxaa ku masiibooday hal nin oo ku dhintay, shan qofna waa ku dhaawacmeen. Inkastoo dadka hortanada la qaaday ay u soo gurmadeen dadka suuqa xoolaha, goobta hadda uu ka dhacday muxuu ahaa derbiga uu yeela arkaysaan bulshada hadda meesha joogta suuqa xoolaha ay tahay. Waxaan leenahay intii dhimateen allah u naxariisto, intii dhaawacanteen ilaahi ugooba dhigo. Derbigan waxaa la yidhaahdaa derbiga allah u naxariistay wafaadise xaaji quuro xilli raxmad allah siiyo. Dadkan inta badan way iska hoos hergelaan dadka suuqa leeda ama xoolaha gadanayo, maadaama hadda meesha howl ka dhisnayn ay dadka ku harsadaan, waxay usoo hoos hergeleen inay sidii howlkay hoos fadhiistaan. Inna lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Runtii dhacdadan dhacda magac sug waa markii gobol Kiiraan la yidhaahdo, gaar ahaan degmada Baladweyne, derbi oo duma waa hadda markaan aan fiirino aragno waa wax magac cusub. Laakiin qadar allah wamaa shaa facla, waa wax ilaahay qadaray waaye. Dadka dhintay mida hadda sida hadda ay maamulkii guuri ay sheegeen aan shacabkana aan wareysanin, dhaawac waa shan oo dhaawacooda uu halis tahay iyo hal qof oo dhimasho ah. Midka dhintayna waxaan leenahay guud ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa bulshada ku dhaqan gobol Kiiraan, gaar ahaan degmada Baladweyne, gaar ahaan qoyskii sida gaarka uga baxay. Inta dhaawacatana waxaan leenahay allah bogsiiyo. Maxamed Tawane Cilow, Maxamed Aad, Telefishinka Caalamiga, Star, Baladweyne.